Al-Shabaab ayuu sagaal sano ay la shaqeyn jiray oo Ibraahin magacay lagu yaqaano oo gobolka Shabeelle hoos oo Al-Shabaab in badan ay la shaqeyn jiray oo dagaal badan ay ku wada jiray aamir ba ahaa jiray halba macsuul ba la saaray oo 100 qof oo lin ah ay macsuul u ahaa jiray oo dagaal badan ay ku gali jiray Allah baraawo boolo mirer Allah degmada Qoryooli jilb marko Allah gandarsho Allah mana loo yaqaano oo dagaal badan ay ka galnay markii ka galnay dagaalkaas eedanka eedan badan dagaal badan ay soo maray markii aan ku soo maray dagaalkii oo eedanka oo October oo 14 October ah ayuu aad baa dagaalkiisu oo wax qabadkiisu ay ku mahadiyay markii dagaal oo gaar ay ka qabsanay markii la baxnay ay aad baa neeg daba imaadeen ay rasaas ay neegu go'day markii waaga Al-Shabaab ahaa jirnay markii ku soo ay neegu soo laabteen ay gaariga ay ka tagnay walaalahayna ay eegana ay ku ordaan ay gaarigaas la wareegnay markii ay ku wareegnay baad dhaxadis ay ku galnay waana ay walaalaha ay neega daba soo socdaan markaaso ay neega haraan gaarigaas ay ku gubnay markaaso dagaalkaas ay ku jirno adan waa ka laabanay ay duqeynta ay gandarsho waxaa neega dishay oo duqeynta ah lahadan qof ay ka dhimitay duqeynkaas markaaso ay ka baxnay bariir ee mubaarak aw dheegle ay u laabanay markaaso qaabkaas ka fiiriyay markii aan dhaabac ay ku noqday ay oo booqto ay ku oo koronaada ay li daawiyay kadib ay masqaxday waxay soo gashay oo dawladda Soomaaliyeed inay sax ah oo xaquuq ah oo diintiisa oo dalkiisa oo nabadgelyadiisa ay u dagaalamo hayto ay u fahmay Al-Shabaab inay si qalad ah ay dad u dhumsay oo u baadiyootay oo waxaas oo masaakiinta ay lacag ay xoog ay ku qaadanaysay xoog wax aan jiranaya xog ku saaranay oo lacag ku qaadanay masaakiinta wax ma haysto oo waana diinta ka gabano hayaan markaaso qaabkaaso ay markii aan ka fiiriyay aan ku soo baxay markaaso ciidankaas aan la jiray oo walaalaha ah ay meesha ku soo tagnay kaleega iyo isdhaafkay ay isoo racay waxaa leedahay dadkii Al-Shabaab ka tirsanaa oo xagga joogay oo dhalinyarada ah maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada ay meesha degan oo ciidanka oo salaad dheera oo meesha u taa oo u baaqa inay dawladda Soomaaliyeed u ficinto Al-Shabaab inay xunto ay u arkay inay ku soo baxaan ay walaalahay ku soo jiididaan inay soo xiriiriyo ay meesha dawladda Soomaaliyeed inay ficinto oo u ficintahay oo gorsoor ah oo nabadgelyo ah ay isoo xariirisay oo nabadiiga iyo wax kasta nabad soo gudis ay dhalinyaradaaso insha Allah inay soo xariiraan ay wada Soomaali lama dawladda Soomaali ahaan ay ku soo xariirsadaan ay saas baa ranjab ku qaba oo waxa afiska weydisinaayo oo shacabka Soomaaliyeed oo walaala isla nahay oo diinta walaal ku nahay dawladda lama walaalaha ka nahay ciidaba walaal ka nahay mana waxaa isku dardaa inay afis wax badan waxii aan soo dili iyo waxii aan soo gubay inay li afiyo idii dhaqaaqro ay saasba ku codsanaa.